بسم الله الرحمن الرحيم ولي برتك واحنا قجرنا حلقه دي انا قلت لك ان دكه كنا ولد كان ايرلاند ان اي وحكو غادان حقوق دي حق اي كليهين هلك عاد نقلها لسانه وا صومالي ايري سنتر او احرو صومالي دو سين سوحي معلومه دي كو صابسن ودن كان هذا بو حجتا قفكو كاستا ودن كان كنا ودي رنتي وحلقه مر لحري حري ان وركي ساسي اسكت لو قدبيي marka qofku waxa jirta inuu dawladda wadisan karo hadii dawladdu ay ka hayso wax xoga amaba ay magaranaysay ugu tala gashay inay haysto xogtaas iyadoo ka cabsanaysay in qofkani dambi galo ama in dambi uu sameyn karo laha laga hortago amaba in dambi lagu qaado marka qof kasta oo wadanka jooga marka hadii uu shaki ka qabo inuu doonayo inuu wax ka ogaado askartaas bal in ay xog ka hayso uu heli karaa xogtaas waana wax sharci uu ogol yahay waa inta badanna dhacdana runtii dawladdu waay ku soo jawaabaysaa waana ku heli kartaa wixii xog ay laga hayaa adiga shakhsiyan codsi baa la sameynaysaa adigoo weydiisanaya wixii xog ay ka hayeen inaad hesho koobi ka tirsan xogta laga hayo inaad ogaato bal waxaan laga hayaa nooc uu yahay iyo bal inaad heli karto qofkii xogta la wadaagay askarta iyo inaad alaam salaam xamadeen heli karto runtii wax ku qoran laakiin inta badanna waa inaad ogaataa hadii ay tahay arrin xasaasi ah oo qaranka uu arag loo arkay inay muhiim tahayna xogtaasi lagu wadaagi maayo in waxa jira marka inaad xaq u leedahay nacamti hadii dee war khaldan laga bixiyo kare inaad adigu sixi karto ama in lagaa masaxo oo magaranaysaa idee dib loo eego waxaana codsigaasi yahay mid socon kara hal bilaa inaad alaam salaam maxamed ku hesho xogtaasi oo lagugu siiyo waana lagu diidi karaa marka qaarku haday noqoto hadii marka ay doonaan in xogta ku siiyaan waxaad ku helaysaa codsigaasi hal bilaad ku helaysaa in laga yaabo marka qaarku 6 bilood qaadi karto warkana waa lagu siinayaa isagoo saxa haddii aad marka doonayso marka inaad xog hesho matalan bugu saabsan jeel baad gashay ama waxbaad noqotay taalifteeda magaranaysaa xogta aad heli kartaa maleydiidi karaa hawa lagu diidi karaa mararka qaarkood dhici kartaa waxaana dhici karaa in runtii lagu diido haddii aad qof kale u dalbato hebel baad iska dhigto ama qof kale aad ka doonayso waa lagu diidi karaa haddii ay arrintaasi ay u arkaan inay dhexgelayso amaba ay hor istaagi karto baaritaan socday amaba dambi la qaban lahaa taasna runtii waa lagu diidi karaa marka sideed u abalagaranaysaa ama sideed u codsanaysaa inaad xogtaad ka hesho askarta dambigaas inaad lagaa geystay ama in magaranaysaa waa lagu ashgatay ama lagu dhibay waxaad codsiga dalbanaysaa codsigaasi waxaa lagaga baahanyahay marka foomkaasi inaad buuxiso magacaaga iyo da-daada iyo haddii magac kale isticmaashay ama wax cadaynayda inaad meesha ku nooshahay iyo id waraaq la socota haddii markaa lagu diido lafteeda waxaa jira maxkamad aad la tegi karto inaad magaranaysaa ugu qaadi karto si lagu siiyo xogta laga hayo.